وزير كوحيغينكا وزارد دا كلوميسي غي خيرات كبادها سومالي لان او ويهلين ايو اغاسيما قودي وزارد داسي ايا ماان تسعودار شقوا ايو كوي مادين مغالا دا بربرا واحي كورميرا كالدوان كو سمييين حارونتا وزارد دا كلوميسي غي قوبل كايو وليبا دسميال عصبو كالسعودا حارونتا كلوميسي غي مغالا دا بربرا waxay mas'uuliyiin tani wasaaradda kalluumeysiga ay kulan la yeesheen kalluumeysatada kala duwan ee ka kalluumeysta xeebaha gobolka saaxil kulankani waa mid laga gaarisay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka kheyraadka badaha dalka kulankaasi kadib wasiir ku xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badaha Soomaaliland maxamed haaji aadan oo warbaahinta kula hadlay hotel mansoor ee magaalada berbera ee waxa uu ka waramay ujeedka socdaalkooda ay ku yimaadeen magaalada berbera maanta socdaalkayaga tan hawo saarada kalluumeysiga saaradka badda aan ku nimo magaalada berbera wuxuu ku wajahan yahay kormeer guud aan ku sameeyayno xafiiskayaga ee magaalada berbera gobolka saaxil iyo sida ay u socdaan hawluhu kalluumeysigu runtii aan ku talagalay sidii balanto ahay dardargelinta iyo kubcinta iyo ku dadaalka wax soo saarka taas ayuu ahaa waa ilaahay mahadii runtii waxa noo suurta gashay inaanu dhammaanba soo kormeerro halkan oo lagu sameynayay dooni weyn oo lagu talagalay kalluumeysatada in dooniyaha loogu sameeyo waxaan kale oo la kulanay iskaashatooyinka iyo kalluumeysatada magaalada berbera iyo nawaaxigeeda intay gobolka saaxil uu xukumo runtii kulan wanaagsan oo aan isku weydaarsanay wixii aqoona wixii baahi ah iyo wixii tala ahba iyo wixii mustaqbalka runtii la yeeli karo annagoo mar walba ku talagalnaa saddexdii biloodba inaanu kulan ku yeelano rasmi ah rajaynaynana 20 August inaanu qabanno kulan weyn oo caalami ah inaanu sameyno bandhig ama carwo kalluumeed tii ugu horreysay ah Soomaaliland Khalid Xasan Kharash Hong Cable TV magaalada berbera.